gabadhii intaas oo jeclaa wiilkii way u diiday maamadii oo waxay dhahday ma guursan kartid gabadha aan aniga ku keeno waa inaa guursataa. Haddaba wiilkii wuxuu guursaday gabadhii ee hooyadiisi u keentay. Markii uu dhowr sano qabay ee caruurna u dhashay uu bilaabay in uu gabadhii jeclaado. Maamadii waxa ay taagan tahay waa inaa furtaa gabadhanna. Haddaba maxaa isleedihiin gabadhan? Maamada wiilkeeda way u dalbaneysaa in la furo gabadha, laakiinse way og tahay sababta ay ku diideyso wiilka hooyadiisa. Haddaba maamadan ku saxan tahay arrintan wiilkeeda ay ku qasbeyso, wiilkiina hadda go'aanka hooyadiisa miyuu qaataa isleedihiin? Mise kan xaaskiisa waa laba daran, mid dooro ama hooyada ama xaaskaaga? Haddaba maxay ku kala badbaadi karaan gurigaas iyo maamadii? Maamadaana maxay ku aragtay gabadha ay u taagan tahay ilaawa inaa furtaa gabadha? Haddaba muuqaalka ku daawada idinkoo aana dhammaysan videoga, commentka ka soo bixinana insha allah. Waana mahadsantiin sida wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran channelkayga meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadna haddii ay tahay marka kugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa ka codsanaa inaad subscribe ka dhacaan oo ku siiso gambaleelkana aad furto, free way maho maasha allah, liketana aad noo saarto ayadana sidoo kale free way dhiirigelina ay tahay. Anigana waxaa dareemaa markaas dadaalka aad sameeyey inaa idinkani aad ka hesheen wixii markaas aad soo geliyey. Marka waxaan jeclahay inaan like suulka kan kor waa inaa saartiin, kan hoose yacni qofkaas oo hoos u dhigaa yacni asag ma fiicno. Marka naga soo mid naqa insha allah, tiim kor insha allah ku soo biira idin leena. Waana mahadsantiina idin leeyahay commentiidiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jira. Haddaba maamo wiilkeeda mar walbo kahor istaageyso gabadha uu jecel yahay, maxay tahay sababta ayay isleedihiin? Idinkana qaybta commentiga noogu raawixi fikirkiina. Haddaba wiilkan walaalkeena wuxuu ku nool yahay Soomaaliya, uu ku nool yahay qisooyinkeena badankooda oo Soomaaliya waa insha allah, wuxuu ku nool yahay wadanka Soomaaliya. Waxay isjeclaayeen gabar isaga iyo gabadhaasna waxay isjeclaayeen muddo sanada ah, waxaynu ku heshiiyeen guur. Kadib gabadhii markii ay guurka ku heshiiyeen, wiilkii hooyadiis yani waalidkiisu arrintii usoo bandhigay si markaas gabadhii loogu jiriyo, maxaa yeelay asan baxay maho ma doonnay gabadhii. Waalidkiisii markii uu bandhigay arrintii wiilkan aabihiisa waa u dhintay, yani adeeradiis iyo hooyadiisa waxa uu bandhigayo arrinta. Wiilkan hooyadiisa aad iyo aad ay u jeceshahay, wuxuuna yahay wiilka ee caruurteeda ugu jeceshahay, weyna ku kalsoon tahay. Haddaba markii uu wiilka u dhaa hooyo, gabadhaas ayaan jeclahay, waxaana jeclahay inaa ii doontaan oo aan guursado. Maamadii gabadhii markii hore waxay dhahday waa inaa arkaa oo aniga ii keentaa, kadib ayay yacni ku doonaynaa ama ku jirnaynaa. Wiilkii gabadhii guriga ayuu keenay. Maamadii markii ay aragtay kadib ay isbarteen. Gabadhii markii ay baxday kadib waxay wiilkeeda ku dhahday raali kama ihi guurkan aa sheegaysa ee gabadhaan, marnaba ma ogolaan dooni, mana rabo. Maama maxaa dhacay? Maxaa ku aragtay gabadhan? Waa gabar aad iyo aad u jeclaa ayadana sidoo kale. Maxay ceeb leedahay ku aragtay? Hadda ka hor bay wax ku dhahday, mayay dhahday laakiinse anigaana ku rabin. Waxay dhahday waa inaad ducadeeda qaadataa oo gabadhaas aa ka hartaa, gabadha aniga kuu dooro ayaan kugu darayaa. Wiilkii wuxuu ahaa wiil aad iyo aad baari u ah, hooyadiisana aad iyo aad u jecel. Wuxuu dhahay waayahay maama, maadaama adiga iga codsatay waan dhaafay oo farax ayaan ka qaaday. Sida ayuu wiilkiina gabadhii ugu deeriyey oo sida ayay ku kala tageen. Hadda jecelkiisii sidaas ayuu wiilkii ku burburay. Haddaba waxaa dhacday maamadii inay soo baxday ee gabar wiilkeedii usoo doontay, yacni markaas dad ayada ay taqiina ayay gabar uga soo doontay. Gabadhaas ay wiilkeeda u doonaysa ma ahayn gabar wiilka isjeclaayeen amaba ay isyaqiineen. Gabadha waa gabar qurux badan oo gabar yarna waa qof weyn maa, waana gabar oo gabar ah waaye, maahan qof ilmo soo dhashay amaba garoob ah. Waalidkeeda ayay ka doonatay. Waalidkiina yacni maadaama ay maamadan fiicnaan ay ogtahay wiilkeedan uu yahay wiil baari ah oo fiican oo shaqaysanayo, qofkii markaas yacni gabar ku darsadana gabadhiisa yacni aanan dayaceynin inuu yahay, waalidkii sida ayay kusoo siiyeen maamadii gabadhii.
markii la siiyey kadib hadda sida caadada ahayd gabadhii aroos ayaa loo dhigay, aroos qurux badanaa loo dhigay, waa la soo guuriyey, waxaa la soo dejiyey, maamadii ayaa lala soo dejiyey gabadhii, oo gurigeedii ayay degantahay, guriga maamada familkii la degantahay. Marka guriga waxaa jooga dumaashiyaal wiilka gabdha la dhashtay iyo qaar dhalinyaro ah markaas oo weli aanan guursanin laakiinse waxbarasho ku jiro ayaa guriga jooga. Haddaba waxaa dhacday gabadhii markii la keenay oo maxay ahayto dhowr bilood la joogay, gabadhii uura kusoo baxay, uuray qaaday, way dhashay, ilaah wuu kala keenay, wax saliim ah ubaduu ilaah siiyey. Kadib haddana waxaa dhacay sanadkii labaad gabadhii in ay uur kala qaado oo haddana ay dhasho. Gabadhii markii ay dhashay kadib wiilkii iyo gabadhii maadaama ay ahaayeen dad markii hore aan ayaga isdooranin, aan iscalmanin, laakiinse markii ay isguursadeen kadib meesha waxaa ka bilowday jaceyl aan inaba caadi ahayn. Maxaa yeelay jaceylka waa labo, midna guurka ka hor ayuu bilowdaa, midna guurka kadib ayuu bilowdaa. Marka lamaanahan wuxuu ahaa jaceylkoodii jaceylkii guurka kadib dhashtay, markii ilaahay subxaanahu watacaala caruur uu siiyeyna jaceylkii jaceyl ayuu sii dhalay. Haddaba waxaa dhacday wiilkii markii maadaama uu yahay qof markaas shaqeeyo, familka oo dhanna gacanta ku haayo, badanaa maalinka ilaa shaqo ku maqan yahay, habeenkii uu imaanaa asagoo daalan, markuu imaado marka muxuu sameynahay? Gurigiisa u gala, wuu iska seexanaa. Maamadii waxay keentay inay ganuunacdo, in ay maxay ahayto gabadhii ay ka sheegato wiilkeedii maalin walba ee dacwo uga imaado oo ay dhahdo maxaa kugu dhacay wiilkeegii, waa isbedeshay, sidii aan kugu iqiina ma ahan, gabadhaan iima roono iima fiicno, maxaa yeelay sidii hore iima tixgeliso, adigana sidoo kale waa iga gaabisay inaan hooyada ahay, iyo in kalaba shaki ayaa iiga jiro, maxaa yeelay iimaba aqoonsanid in aan hooyada ahay. Maama, maxaa kugu dhacay? Waay, aniga hooyadii ayaa tahay, waana ku jeclahay, sida hore aan kuu jeclahay iyo si ka daran ayaan kuu jeclahay, adiga dartaadana waxyaabo badan inaan u sameeyey maama waa ogtaa. Markaasaa maamada waxay tiri, mayay dhahday, naagtaada ma aqaana waxa ay kugu bedeshay iyo waxa ay kuu sheegtay, sababta aniga iga gaagaarsanayso oo ayada oga dhigatay gacantaada midig maxay tahay? Awal wixii markaas kusoo galaayo dhaqaalahaaga wax walba waan ka warheyn jiray, laakiinse hadda waxay noqotay nin markaas gacanta lagu haayo oo naagtan ay gacanta kugu dhigtay. Marka waxaan u maleynaa in markaas lagu sixradaybo, naagtan ku sixirtay. Wiilkii waa dhaaray, maama cid isxirtay mala, maama sidiiyaan kuu ahay. Gabadhii maamadii maalin ilaahay keeno muran iyo qaylo iyo rabsho wax walba ay samayso oo wanaag ah, maamadii dhaliil lay ka keenaysaa. Gabadhii waxaa bilaabatay in isku dhac oo gurigii ka imaado oo maamada dhinaceeda ah, maamada oo markaas raadinayso in gabadhan fal qaldan ama maxay ahayto erayo qaldan ama adiga wax qalada ku raadinaysa inay sameyso, kadibna buuq uga dhashto gurigii wiilka iyo gabadhiina isugu dhacaan, kadibna kala tagaan. Maamada taas ayay raadinaysay. Haddaba gabadhii ayadana way u fiirsatay maamada, waxa ku dhacay, waxa ka qaldan. Xilliyada maamada bilaabaysa ganuunaca iyo qaylada iyo maxay ahayto rabashkana waa xilliga oo wiilkeeda yimaado oo shaqada ka imaado, xilligaasay bilaabaysa. Maxaa yeelay gabadhaan la qabo ninkeeda markuu yimaado, maanta dhan banaanku ku maqnaa, cuntay u karinaysaa, maadaama uu banaanka yacni ku maqnaa, cuntay u karinaysaa, yacni guriga ku dheri ma noqonayo. Maxaa yeelay ninkan maanta dhan uu ka maqan yahay, in yar oo gooni ah ayay dhinaciisa yacni gees ugu karinaysaa oo ka baxsan cuntadii markaas guriga laga cunaayo. Waxeedii ayadu u habeynaysaa, musqushii biyo u geynaysaa ninka markuu soo qubaysta, kadib cuntadiisii miiskiisii wixiisii loo hagaajina. Asagana waa nin maanta oo dhan iska daalinaa oo waseexana uu iskala bixinaa. Haddii markaas jaanis yar uu helana waxay noqonaysaa in ilmihii uu saacad oo kale uu la qaato kadibna uu seexdo. Gabadhii way fiirisay, waxay dhahday, haddaba see ku badbaadsan kartaa? Waa reerkaagii, maamadan cilladda heeso oo ay kugu necbantahay maxay tahay? waxaa dhacday habeen habeenada kamid maamadii in maxay ahayto eba se u qaylinaysa u qaylinaysa u qaylinaysay ay dhulka ku dhacday. Dhulka markay ku dhacday waa la soo qaaday, sariirtaa la saaray, maxay ahayto waa la fiiriyey, taqtaraa loo wacay, dhiigiyaa laga cabiray, wax dhiig kare ma jiraan, sokoraa laga baaray, waa la fiiriyey, waxba ma qabta maamadii. Caafimaadkeeda boqolkiiba boqol oo xoogaa yar waxaa laha adiga, murug maxay ahayta iyo isla hadal iyo waxyaabahaas, yacni qofka markii oo af soomaali wax lagu dhaha ma aqaane, qofka markii uu wax oo murugsanayo kaleento
waxyaabahaas ahaaya marka istajisaal lahay ee neerfeedan hadajiso neerfahan ay isku kicinen. Maamadii markii uu dhaqtarka baxay kadib wiilkeedi wuxuu dhahay waxay dhahday hadii aad rabtid aniga inaan caafimaado waxaan kaa rabaa gabadhan in aad furto in aaba furto ma arki kara hadii caafimaadkayga rabta hadii aadan rabin maalin walba sidaana u xanuunsanaa yacni ilaa aa ka dhimanayana in xanuunka uu igu taagnaana xanuunkayga qof kale ma aha waa gabadhaan. Bas wiilki markii ay sidaas tiri gabadhii wiilka wuu soo baxay gabadhii uu imaaday maamada saanay dheesa markaasa waxay tiri maamada anigu daayay dhahday aniga igu dhaaf maamadi gabadhi maxay samayn doontaa idin la tahay. Bas wiilkii shaqadiisii oo jiraa markii uu imaanay maxay samaysay markii gabadhii wiilka markuu imaaday oo soo qubeystay awal cuntadiisa qolkiisa wixiisa loogu geyn jirmo way soo qaaday cuntadii waxay keenaysaa qolkii maamadii ay degneyd ay keene way firaashay dhulkay firaashaysaa cuntadii oo dhan cashadii cabitaankii wixii oo dhan ay soo dhigaysaa adi wiilkiia waxay leedahay kaalinta ku casheyneyna meeshiiya lagu casheynaa waqtigii yaraay markaas oo ilmihii ama saacad ha ahaato xaaskiisa haddii uu la qaadanayo waqtigii waxay oga dhigtay in markaas uu la qaato hooyadiisa waxay dareentay gabadhan in maamadii ay ka maseersan tahay gabadhi maadaama xilligii yar uu jaaniska uu haayo uu guriga joogo uu la qaadanayo waqtigii gabadhi iyo caruurti maamadana ay dareentay cidlo xagga wiilkeeda ah ayay saas yacni ay u dhahday gabadhan ma arki karo yacni soomaali haddii aan nahayne waa wada ognahay markii la arko wiilkan inuu xaaskiisa aad iyo aad u jecel yahay dadka boqolkiiba boqol waxay dhahaan way sixiratay way maxay aheeto way fashay way yeeshay intay ka dhacday dhahaan laakiinse gabadhan gabadh aad iyo aad u caqli badanay ahayd. Gabadhii waxay samaysay in maamadii ay soo jiidato ee iyadii iyo wiilkeedii isku soo dhaweyso haddaba mar walba cuntada la cunaya gurigayaa la keenaa maalinta jimcihii oo kaleeta wiilka uu guriga iska joogo waxay leedahay baawuurka lagu qaad maamadii waa la wadaa maxay aheeto meelaha banaankaa la aadaa beerta nabadoo kale la aadaa marka gabadhii waxay ka dhigtay maamadii in wiilkeedii aana laga heysanin uu jecel yahay waqtiga keliya yacni uu keenay in ay kala fogaadaan yacni wax kale uusan jirin ee ayadana tahay qof saliima aana sixir iyo waxyaabahaas lagu sheegaayo beri ka ah oo aana ka suurtoobeynin wiilkiina jecel maamadina jecel reerkii oo dhanna wada jecel. Maamadii ayadana waxay ogaatay in gabadhii ay tahay gabar saliim ah oo wax ceeba aana lahayn oo ilaahay subxaana watacaala taqaano oo waxyaabahaas markaas ay dusha ka saaraysayna beri ka aheyd gabadhii iyo maamadii iyo wiilkii sidii ayay ku heshiiyeen oo gabadhii waxay dhahday maama waa kana wiilkaagii anigaa shalay banaanka ka imaaday mana rabiyay tiri in adii wiilkaaga aan idinku dhex noqdo fitno waana dareemayay tiri dumar sideedaba dumar lay dareemaysaa haddii ay hooyo tahay haddii ay gabar yar oo maxay aheeto oo hadda soo baxaysa tahay iyo haddii muxuu ahay qof wax soo dhalay yacni way iswada dareemayaan ayadana ma noqonin inay maamadii ay ku adkeyso ama ay ku xanuunjiso wiilkeedii ay kala wareegto ma sameynin taas way samayn karta laakiinse ma sameynin oo waxay meeshii ka dhex abuurtay jeceyl aad iyo aad u fara badan ayay gabadhii meesha ka dhex abuurtay maamadiina sidii ayay ku ogaatay wiilkiina ciladii markaas hooyada haysatay meesha ayuu ku ogaaday marka gabdho waxaa jira ciladahan badan la kulmo markii ay la degan yihiin sodohdooda marka ha fududaan adiga oo markii ay saas oo kale ay dhahdo ninka inaa maxay aheto kuleetiga aa qabsada aa dhahdeed war ifur ma hooyada hadday saas ku leedahay ama banaanka ideji adigoona ninkaaga dhiigga ku karinin oo waxaa ku dhahay gurigaaga iska duminin waxaa ku dhahay saan ninkaaga iyo waxaa ku dhahay isku soo jiido iyo maxay aheeto sodohdaada iyo familka markaas lagaa qabo marka walaalahay qaaliga ah wiilkan haddii uu go-aanka hooyadi islamarka qaadan lahaa oo naagtiisa fur lahaa khasaare ayaa meeshaas ka imaan lahayd gabadha ayadana sidoo kale haddii markaas ay xanaaqi lahayd oo furiin ay dalban lahayd maanta reerkan quruxda badan leh ee jeceylka ku dhisan intaan masii jiri lahayn soo maaha marka walaalahay qaaliga waxaa idin leeyahay dadka familka ah markaas isdhexdegan gabadha yacni wiilka familkiisa dhex degan videogan oo kaleeta muhiim ayuu u yahay sodohyadana waxaa jirtaa sodohyo markaas aanan xumeyn oo laakiinse markaas tasarufka ama markaas waxyaabaha ay arkayaan xumaanta ka keenayso marka in loo dejiyaa fiican sodohda
waa hooyada labaad. Sida hooyada adiga aad ku kasban lahayd, ayadana waa inaad ku kasbataa. Marka walaalay qaaliga, muuqaalkeena intaan kusoo gabagabeyneyna, haddii aad ka hesheen muuqaalka, like ta saara, like far badan iska saara insha Allah, si markaas asxaab badan ay u arkaan. Inta aad kusoo gashiin aad kusoo daawatiin, laagtiisa iska saara insha Allah. Inta hoos noogu dhigtan waxaan leenahay nagu soo biira, familkeena ka mid noqda, dad qalbi nadiif ah insha Allah idinkana noqda idin leeyah. Waana mahadsantiin dhammaantiina, inta muxuu ahaayee ijecel iyo inta inacba dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Intaa muuqaalka mid lamid ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.